asalaam calayku wamau barkatu ayaa aan salaamayaa meel kasto adduunka joogtaan waa walaalkiin farxaan waaye hadii lagu dhaho tobankii qofood oo meel ka shaqaysa oo u shaqo tagta shan kamida looma baanaan doono dhowrka sano soo socda sidee bay arintaasu ama ku faraxgelinaysaa ama ku walwalgelinaysaa nwaxaa la qiyaasayaa boqolkiiba konton ilaa ohanyo abaatan dadka shaqeeya in shaqadooda uu bedeli doono artificial intelligenc-gu oo aan loo baahnaan doonin ayaga iyo waxbarashadoodaba sidaas darteed baa waxaa muhiim ah in qof kastaa uu u dhiifoon yahay ama u diyaarsan yahay haddii isbeddel dhaco inuu leeyahay barkaplan waxay dhahaan selliska dadka sameeyaa gaarigaagu wuxuu leeyahay afar taayer waxaanad wadataa taayir sbera maxaa kuu diiday in aad samaysato incom sbera ma u diyaarsan yihiin ama ma, ma u dhega furannahay in badan oo dhallinyaradeena ka mid a in marka aanu ka hadlayno ganacsiga ay dhegahooda u furan yihiin oo laga yaabo in aysan ku helin ama aysan ka helin digreegooda inay shaqo ku helaan aex boqol oo milyan oo full time jobs ayaa waxa ay ka bixi doonaan suuqa oo ay bedelkoodu qaban doontaartin hadaba sida aan u burogaraam garayno ama aan u dhiirigelino inay ilmaheenna waxbarasho aadaan baa waxa ay kalifaysaa risaltiga ama waxa ay helaan ugu dambaynta nolosha firi waalidka ilmahooda u dirsanaya iskuulka ama kolejka ee subax walba ama maalin walba kala hayaa waxaa laga yaabaa inuu cunugaasu aaminsan yahay ama waalidku ay ka dhaadhicyaan digriigu waxay kula mid tahay marka aad soo qaadato inaad hesho shaqo in badan oo shaqooyinka kamida digriiga lagu helana waxay noqon doonaan ayagoo laga yaabo ilmahaasu inaysan qalin jibin in aan loo baahan waxaa muhiima inuu qofku isweydiiyo maxaad u baahan tahay oo waxbarasho ah oo aan mar waliba laga maarmin oo ah mid joogto ah ama lagu joogteeyo dadka noloshooda inay ku haystaan waa su-aal -so u baahan inuu qoyska iyo faamilka iyo ilmuhuba ay is-weydiiyaan in badan oo ka mid ah institutionska wax dhigahi waxa ay sheegayaan ama aad ka arkaysaa in jaamacaduhu ay ka qaataan advantage studentiga inay ka qaataan ma ahan jaamacadahoo dhan laakiin in badan oo ka mid ah haddii aad soomaaliya joogto oo aad is leedahay ilmaha iskuullada ae aadaan wax badan kama bartaan oo macalimiinta advantage ka qaata iskuulladaasoo keliya ma aha jaamacadaha waaweyn ee advisarieska leh waxaa ilmaha loo diraa ama ay helaan credits in badan aysan u baahnayn laakiin la rabo in dowladda looga qaato lacag cunugana lagu qasbo ama lagu dhiirageliyo inuu kursiga fadhiyo ama uu qaato creditkaas iyadoo laga yaabo inaysan mustaqbalkiisa wax ay ka badisa aysan jirin haddaba waxaa muhiima waalidka inay fahansan yihiin inaysan mas-uuliyadoodii iyo qoyskooda waxbarashada ama cunugooda fyuturekooda marnaba aysan u xil saaran ama u dhiiban wax ama isbedeli karaa ama wax uu qof kale advantage ka qaadanayo dhallinyaraduna ay fahmaan oo fahankooda noocaana ay wax badan ka bedelaan waa midka ugu horaysa ee ah haddii aan ischool aado oo aan digrei soo qaato in aan shaqo helo waa garanti inta badan run ma aha inta badan ma dhacdo nambar labo waxbarashadii aan soo qaatay iyo digriiga aan soo qaatay markii aan dhammeeyo waxbarasho dambe iyo aqoon dambe ba uma baahni waxbarashadu ma dhammaato laakiin digriigu waa dhammaada qalanjibintu ma aha in qalinka jabay ee qalan jibintu waxaa weye qalin cusub baad u baahan taha inaad qaadato oo waxbarasho cusuba ay ku bilaabato tan kale ee ugu dhib ka badane ilmuhu ay qabaan in markii uu qofku digriiga soo qaato oo uu soo qalin jibiyo uu mar waliba soo horumarinayo shahaadadiisa oo laga yaabo asoon magiciisa kuu sheegin ama intervyewga markuu galayo aan qofka indhaha ka fiirin karin ama aan markii magacaaga ii sheeg la dhaho la dhaho yuu yahay hebel aan sharixi karin oo naftiisa aan wanaaggeeda ku sharaxi karin laga yaabo inuu u qabo digree-gu inay ka qiimo badan tahay qofka wada oo ayada laftigeeda u baahan isbeddel haddaba maadaama arintaasi ay soo socoto waxaa muhiima in uu qof kastoo anaga naga mida ku taragelsan yahay booskaaga shaqo ma isbeddeli doonaa ilmahaaga waxa ay baranayaan nolol fiican iyo mustaqbal fiican ma ku heli doonaan institutionka ay aadayaan ama jaamacadda ay aadayaan

uu meele naftiisa iyouiyo waxbarashadiisa inuu suuqa ku tago oo uu la howltago oo dhammaanteen aan ubaahana inaan fahno ilahi waxaan ka baryayna subxaanah wa tacaalaa inuu waxbarashadeena iyo cilmigeena iyo caqligeenna noo saa'idiyo awlaaddana dhammaanteen uunoo xifidiyo annaguna sidaan u baragraam ganaysanayna awlaaddeenna ay mar walba sax tahay ooan ogaano waxbarashadu waa muhiim cunugaagaasa ka muhiimsan waxbarashada institutionku waa muhiim in la aaminayna waa wanaagsan tahay laakiin la soco waxa ay ku brograam gareynayaan cunugaaga iyo prograamka ugu dambeeya ee cunugaaga uu helayo xagga maskaxda aad baan inii salaamay oale